وغاس عبد الرحمن وغاس عبد الله وغاس محمد وغاس كغودة اي بيشا قال جعيلا ايا ماانتا كولان سودوينة وحا لوغو سمي اي مقالة مقدشو كولان كايا وحا كسو قيب قلي قيبها كلادوان اي بولشادة سيدا وحقرد كا سياسيين تا اقوياهنة دلنيرادة اي هوينك بيشا وغاس كا ايا وحا اوكمدها وحقرد دوان قاري مقالة هرقيسة اوكوهو لنا دادالة لغو حالينا اي علاهدة لاسعانود qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulanka soo dhaweynta ugaaska beesha Galjacel ugaas Cabdiraxmaan ugaas Abdullah ayaa ku aamanay ugaaska hoggaamineedkiisa beesha marka ugaasu waxa tahay astaantii oo Galjacel tahay Galjacel waxa way wuxuu yaqaanaa wax leedahay astaan astaantiisana waxay tahay waxa uu weyn badiyaa marka la joogo boodanka waa boodan nimba naqaarno ninka ku og fadhiyo weydii kan ku og fadhiyo warso asa yaqaanay waxa way waa boodan ugaasku waa boodan aniga hadii aad ogtiin hadii kalaba ninkii yiriyaan ay ugaasku waa malabcade ninkii yiriya aniga malabna karso ma baahna waxa way ugaaskayna sharafta leh aad iyo aadan ugu xilxunna haddii markaas iyada anaga aan markaas iyada oo ilaahay noo qoray oo ogaas noo dhigay xafladani sharafta leh qiimaha iyo qayaha badan ay ka qayb galaan ee lagu soo dhaweynayo boqorkii ogaaskii beesha Galjacel ogaas Cabdiraxmaan ogaas Cabdullaahi oo isagu bariyahan ka maqnaa magaalada Muqdisho uguna maqnaa safar shaqo uu ku maqnaa oo ilaahay soo nabad aruuriyay ayay xafladani daarantahay inaan ku soo dhaweyno ogaas waxaan leeyahay soo dhawow jamaacada halkan isagu timid haday ahaayeen lahaayeen xil dhibaanada hadii uu ahaan lahaa ugaaska hadii ay ahaan lahaayeen maxal lahaay odayaasha dhaqanka haweenka iyo cid walba oo beesha waliyaasha iyo cid walba meeshaan timid waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka ay meesha ku fadhiyaan intaas kadib wixii la sheegi lahaa hore loo sheegay wax cusub aan sheegayo soo kordhilaaya ma jiro waxaan la hadlayaa ugaaska soo dhowow ugaas dadkan waa dadkaagii dalkan waa dalkaagii waxaan kugu soo dhoweynaa gacmo furan iyo qalbi furan maanta waxaan meeshaan madashaan u fadhinaa inaan ku soo dhaweyno sida nabadoonadii naga horeeyay ay sheegeen hoolo badan oo intaa maqneed qabyo ahaa jiro oo u baahan dhammaystir qaarna wax laga qabtay wax ka bilaaban yihiin qaarna weli ay dahan yihiin intaba aday ku sugayeen xagga dhaqanka odayaasha naga wakiilka ahaa warbixin ay ku siin doonaan xaggii siyaasadda annagana kulamo hoosaad aan yeelan doonaa oo si hoos ah isu wareysan doonaa wixii update oo ka dambeeyay maamulka wali wakiilka aan tanay Hirshabeelle si hoos ah isu wareysan doonaa haddii Ilaahay raado dadkii qaybaha kala duwan oo halkaas degnaa kacay Galjacel meel kasta uu joogo wuxuu qabtay shirar maamul goboleed magaalada Muqdisho iyo gobolada beesha ay u badan tahay dhamaan waxa ka dhacay shirar aad weyn oo lagu taageerayo oo nimankii hadalka soo jeediyay oo gafka galay oo de waa arkeen inin Galjacelkii xaggiis laga mari karin laakiin haddii kadib kii isku soo day lahaa xitaa waa aamusa maanta kadib wuxuu galayaa muud oo galaa muud inaa ugaaska inuu ku qaaligahay aniga oo qayrida gaxmad noorna waxaan u hayaa tix buran bure soo dhaweyn muucan soo dhawow xafladda qiimaha badan leh ee ay isugu talkaada isugu yimaadeen Galjacel weyne aday ku soo dhaweynayaan muddo ayaa waxaad ka maqnayd magaalada Muqdisho waxaadna hawlo shaqo u jirtay Hargeysa intaasna waxaad ku jirtay islaax been maas waxaan leeyahay ilaahay ajar ka siiyo annagana waa ku sugeynay rajaynayaa in dadkii hadlay una yahayeen dad siyaasiin oo dana lahaa oo aanan maaragtay dadkan matalaadooda aanan waxba aan ka haynin marka ugaas soo dhawow nabadoonada soo qaban qaabiyo kulankan ugu mahadsan yihiin waqtaas ugaaskayna sharafta leh maanta halkan waxaa isku yimid oo soo dhaweyntaada u yimid dhalinyaro odayaal haween aqoonyahan waxgarad nabadoono ayagoo ka tarjumaayo in uu ku weyn yahay dhaqanka soo jireenka ah ee beesha Galjacel ayagoo taleefan qof loo diray iyo qof lagu wargeliyey iyo qof kale la yiri aysan jirin ay soo xilqaameen ugaas Cabdiraxmaan ugaas Cabdullaahi ugaas Maxamed ayaa u mahadceliyay dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda walaalayaal waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hawshan quruxda badan intii ka shaqaysayna waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayran maanta waxaan rajaynaa waqti badan sida aan maqlay 4 saac maanta ama 5 saac ilaa hadda ayaa halkan la joogaa waa waqti dheer oo aad iyo aad u culays ah
حان إلهي كبريا ين وذين كبدلو عافمات هي خير بدن لا وحان ربا مركا ولا ليال وحان إلهي ين حان أدي أدو فرح سنهي إن أنت صلوين تقرح بدن وقتي وأنت عليسك أو دركك بدن ومعنا إذن كو قادتين وحان لي هاي إلهي هاي إذن كبدلو إن أجري حصلات الله إذن كبدلو وهذا ما سنتهين أدي أد أياد مانت لبتوتين إن شاء الله تعالى والدالين هاي وحي كلا أو أهرماء أو جرنة إن شاء الله تعالى مدول بميشيرا وتقدونا هدي إلهي إدمو إدي جرنة إلهي إذن كيس وقت كستاي وقادته وإصلاح الدولة هدي إلهي كرال نغضة وما سنتهين جزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زكريا أحمد موسى تي في قشبالله مقدشو